kaalinta odayaasha dhaqanka waxa weeye isku xirka bulshada, ilaalinta dhaqanka, ka shaqaynta nabadgelyada, waxyaalahaasi wax la mid ah weeye odayaasha dhaqanka hawshooda. Waxaan kaloo mahadnaq u celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed kasoo shaqaysay calee masaarkaygii ka dhacay magaalada Muqdisho, dhammaantoodba salaadiintii, akhyaartii, walaalihii dhammaan kasoo shaqeeyey dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan fariin u dirayaa Soomaalida gobol kastoo ay joogaan, deegaan kastoo ay ku nool yihiin, inay nabadda ka shaqeeyaan, wadajirka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, Soomaalinimada inay ilaaliyaan. Qasab ma aha in siyaasadda la ysku raacsan yahay oo meel loo wada jeedo, balse waxaa muhiima Soomaalinimadu inay ka weynaato wax walba. Marka Soomaali waxaan farayaa in Soomaalinimada la xoojiyo. Ujeedka safarkayga wuxuu salka ku hayay shirar badan oo ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo ay isugu yimaadeen oo ay ka wada hadlayeen walaalaha Gurgaate, haday yihiin Maxamed Gurgaate iyo inta kale ee Gurgaataha kale, wadalaan Silcis iyo Daame Gurgaate, kaasoo saldhig u ahaa gogoldhig ay walaalaha Gurgaataha kale ay garteen in ay gogol u fidiyeen inay ku cafiyaan walaalahood, kaasoo muddo badan socday oo gogolahaasoo 7 jeer oo hore ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Kaasa ayaa aasaas u ahaa sida